قدي دي فرصة ماي مدحوينها سومالا مدن مسبيح عبدي أمك عبايا هشيس كي دوان ودقارين دولدها سومالا يتوبيا أيا مدوين كودن بي وحيكوها ولانا ين كل ما يسحو ورئيس يا كوا سولقة دني قيبها كلا دوان يبلشدا سيدو كلانا كرميران دي دينا وحيكوسو سمين ين تكذا سومالا نهربكم أنا استي وحنا يبانتا كل ما قارقار علاقة تين مدحدة حسبية معارض كأعودية ودني waxaan ugu horeenay kulankooga ay kula horeeyeen musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi urro qaabilaad kadib waxa uu musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ugu didaasi farsamo uu sheegay inay si wanaagsan ilaa hadda ay wax wadaan waxaana uu soo dhaweeyay kulamadaasi xogwareysiga ah ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay tala urursiga u sameeyaan sidoo kale waxa ay gudido musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah wadani abdirahmaan maxamed abdullahi urro ay xog ka siiyeen kulamada kala duwan ee la soo qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ilaa hadda halka ay wax wadaan gudidaasi intaas kadib waxa ay gudido sidoo kale kulan gaar ah ay la qaateen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu injineer Faisal Cali Waraabi ahna musharax madaxweynaha xisbigaasi uu cidhe waxaana uu injineer Faisal Cali Waraabi gudida ku amaanay sida habsamida leh ilaa hadda ay wax wadaan iyo kulamadaasi kala duwan ee xog ururiga ah ay wadaan waxaana ay gudideen farsamo ah ee gudoomiyaha injineer Faisal Cali Waraabi ee xukasiyeen habka iyo hannaanka shaqo ee ilaa hadda ay wadaan iyo sida ay wax ugu tala galeen marka ay xogahan kala duwan ama kulamadan kala duwan ay dhameystirtaan sida ay wax u qaban doonaan guddida ayaa muddooyinka u dambeeyay kulamadaasi ay ku hawlaneedeen marka ay dhameystirtaan xog wareysigaasi iyo xog urursigaasi kala duwan ay wadaan ayaa waxa la filayaa inay dib ugu celin doonaan madaxweyne Biixi intaas kadibna waxa laga yaabaa ila safar u dhawaan ku tagi doona madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay guddadani ku weheli doonto si dawladda federaalka Itoobiya ay heshiiskiisa safkarada dhawaan wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya loo hirgeliyo maadaama guddadani ayadu xogta badankeega ay hayso isla markaasina ay in badan ay soo la fagurtay.